kana ay wadayaasheen mas-uuliyiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeya boosaha ayaa waxa ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya wasaaradda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha sidoo kalena waxaa shirkadaha loo soo jeediyey inay isdiiwaan geliyaan ciddii aan iyagu hore isku diiwaangelin injineer cali cabdilaahi daahir agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay kulankani ay wada yeesheen shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha runtii anagu muddaba waxaanu ku jirnay wasaarad ahaan dhisidda waaxdii boosaha ee wasaaradda kulli shirkadahan hadda inta badan qaarkood waaxda way soo marayeen qaarna horey u soo mareen qaarna way cusub yihiin marka waxaanu iminka dib u soo gudubnay sidii shirkada habrefadka ah ee ka shaqeeya adeegana iyo waaxdina iskugu xidhmi lahayn annaga wuxuun baa nagaga aadan xaggii nidaaminta iyo regulatoriga weeye marka in ay isku xidhmaan waaxdii iyo shirkadaha ka shaqeeya arrimka boosta un shirkad kastoo ka shaqaysata waxa weeye dee wayna wasaaradda ka rajiskareysanta waayo dee lay ministerka waa wasaaradda wada shaqayn joogtaana ay yeeshaan ay isku xidhmaadaan geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda boosaha maxamed cabdi kariin cilmi faarax waxaana uu ka warramay xidhiirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda jamhuuriyadda soomaaliland iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay adeegoo dhan wuxuu ku socdaa waxa weeye dhaqdhaqaaqa isku gudbinta ganacsiga ama alaabihi ha noqdo ama bushqadii la isku diraya ha noqdo haddii aanay boosta lahayn taa micnaheedu waxaan meel allaale meel ganacsatadii wax ku soo hagaajisataa ma jirayso hagaajinta markaynu leenahay mid private way jirayaan laakiin ta publicguna waxa weeye way sii xoojinaysaa oo marka la wada shaqeeyo ama waxaweyntii privatekeed laftigeedu ay ka haysata kalsooni tii public aheyd iyaday sii support garaynaysaa waxaanu dan muhiimadaha aynu iskugu yeednay shirkeenna ka mid a sidii ay idinkuna sumcad wanaagsan u heli lahdeen iyo kalsooni iyo taageerid ka timaada waxa weeye xaggii dowladda ama qarankii oo muujinaysa in aad tihiin dad adeegan certified u ah oo waxa weeyaan in qaranka gudihiisa inay ka shaqeeyaan waxa weeyaan waa sumcad abuurid idinka laftigiinni ma garanaysa inaad jirtaan oo existence tihiin oo annaguna aan idinku taageersannahay sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee iyagu ka shaqeeya boosaha waxaana ay ka warrameen xidhiirka wada shaqeyneed ee ay wasaaradda leeyihiin arrinkanad maanta qabateen waa arrin aad u wanaagsan arrin isbarashadiisa u baahnaa weeye in aynu dadka iska baranaano runtii way wanaagsan tahay baan anugu odhan anugu aan leeyahay runtii sababtaa maanta wixii caqabada raggii maanta naga caawin lahaabad ahaydeen ama aad tihiinba wixii arrinee xaggiinna ama waddan ahaan iyo isgaarsiin ahaanba runtii annaga naga soo gala dee waanu idinla imanaynaa waa suhayb cabdi goole warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Hargeysa